وبحيو عد عيد هرا أما سعى وتر النهبي وسيس وبحيو عد عيد هرا أما سعى وتر Hullin hurdo hallo ridanta Hullin hurdo hallo ridanta Sidad ku heshanwa Hullin hurdo hallo ridanta Hullin hurdo hallo ridanta Hadawna dibro marani karwe Hullin hurdo hallo ridanta Hullin hurdo hallo ridanta Hadawna dibro marani karwe بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغستيال كوسو دوادا ماركلي برنامجكاني صبح ولاكسن او هادان او كلوغو براتين ديغي مادو راديو هرجيسا عدك جمهوريه سوماليلاند ميل كاستو او عدكايغو ديغا سو غاريو دغستيال وحن دلين هي صبح وعن او وناكسن hormoyinka in ku soo qaadeena toddobaadka waxaa kamida akhrisku waa hagaha horumarka bulsho warbixin kooban oo ka warramaysa cilmi baarista xarumaha dahabka maxkamadaha mareykanka iyo kiisaska yaabka badan maxaad ka ogtahay sharciyada adag ee dalka mareykanka saadaashii macaashka badnayd ee badmareenkii Christopher Columbus khiyaamadii shaqada noqotay ee aqoonyahankii ruushka ahaa ee Yuri Alexandrovich kuma ayuu ahaa madaxweynihii dalka Congo ee isagoo sanad xukunka haya la dilay meel kasta codkaygu diga soo gaariyo dhageystayaal waxaan duleenahay subax wacan oo wanaagsan halkan waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaynu ku bilno xubinteena ugu horeysa ee toddobaadkan akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay horumarka bulsho akhrisku waxa uu qiimo weyn u leeyahay bulshada bulshada akhriska badanna way ka qiimo badan tahay kana aqoon badan tahay bulshada akhriska yar waxaana uu kor u qaadaa aqoonta iyo waayo aragnimada qofka aayadii ugu horeysay ee quraanka kariimka ah ee soo degtayna waxay ahayd akhri taas oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam allah ku amray inuu magaciisa akhriyo waana qiimaha cilmiga akhrisku iyadoo tilmaamada qofku allah og yahay haddana waxaa laga saadaaliyey sida noloshiisu noqon doonto waqtiyada ku soo waajahan kutubta iyo buugaagta uu akhriyey iyo bulshada uu la dhaqmay akhrisku waa horumarka bulshooyinka qofka akhriska badani wuu ka maskax iyo miisaan weyn yahay dadka aan waxba akhriyin maxaa yeelay waxa uu helayaa qoraallo kala duwan oo ka soo burqaday maskaxa aqooni ka soo maaxayso akhriskuna waxa uu sameeyaa habdhaqanka fikirka iyo fogaal aragga qofka ama bulshada akhriska badan aqoonyahanno badan oo la weydiiyey aadamiga hoggaanka dunida qabanaya waxay si dhaqso ah uga jawaabeen waa dadka akhriska badan waxaanay ku tilmaameen dadka akhriska badan inay noqonayaan dadka dunida hoggaamin doona mustaqbalka taasoo ay ugu wacan tahay akhriska iyo fahamka guud ee ay dheer yihiin dadweynaha kale dhammaan dadka dunida wax ka bedelay waxay ahaayeen kuwo akhriskoodu aada u sarreeyo dalka Jabaan waa dalalka ugu akhriska badan uguna horumarsan dhinaca dhaqaalaha sida cilmi baadhayaal badanina ay tibaaxeen waxa ugu wacan dalka Jabaan inuu heerkaasi ka gaadho horumarka dhaqaalaha ee dunida waa akhriska badan iyo cilmi baadhista badan ee ay dadweynihiisu sameeyaan waa tahay dhegeystayaal haddaan hore ugu sii socono barnaamijkeena bal aynu eegno warbixin kooban oo ka warramaysa cilmi baarista iyo xarumaha dahabka daraasad cilmi baaris ah oo ay ka sameeyeen aqoonyahanno ka tirsan ururka barwaaqo sooranka ee dalka Australia ayaa caddeysay in nooc ka mid ah xayawaanaadka yaryar oo ay ka mid tahay quraanjada cadcadi ay dadka ku hagi karto goobaha laga heli karo dahabka iyo macdanaha kala duwan ee qaaliga ah warbixin lagu qoray wargeyska Science Daily ayaa lagu caddeeyey in
حيوان كان أو قران شادة أه قدد كيدة لغه هلاي دهب إيا قوبة كله أو أدو دكتور آرون ستيوارت أو كتر سن علم بارياشا برواق صورن كا إدنا عساينس كا إيا ورشادها أيا شاكي إن عيان كاسير أي أو استعمالين إن كسو أروريان دهب كا إيا معدنا كله تاسي أو فضلي سيسيد واربحين تلغو شاكي معدنو أي أدك تهي إن سي فضود لغو هلو قوبها أي كوبادان تهي قران شادة نو عن أه أيا أستان أو أه معادين إيا دهب بادن إنو كوچرا قوبها سي dagaystay maxaad ka ogtahay maxkamadaha mareykanka iyo kiisaska uu yaabka badan sanadkii 1963 ayaa dalka mareykanka nin lagu xukumay 20 sano xadhig ah kadib markii uu bangi ku yaala dalkaasi dhacay markuu xadhigii ka dhamaaday ee la soo daayay ninkaasi muddo kooban kadib kumuu noqon tuugadii laakiin sanadkii 2003 ayuu haddana mar kale bangi ku yaala magaalada Virginia ee dalkaasi mareykanka isku dayay inuu mar kale sifar samaysan uu u dhaco laba khasnaji oo kamid ah dadkii halkaas ku sugnaa ayuu ka dalbaday lacag iyaguna mid kasta waa uu siiyay dalabkiisi iyadoo aan sababta dhaqsaha ahna la aqoonsan markiiba jeebada ayuu ku riday lacag dollar ah oo halkaas ka qaatay isla markiina waxa uu ka baxay dhismaha bangiga isagoo gaarigiisa oo diyaar ku ah barxadda hore bangiga isla haad ku baxsatid nasiib darro waxa uu ogaaday inuu furihii gaariga uu ku ilaabay gudaha dhismaha bangiga markaas ayuu haddana dib u cararay markii uu arkay ilaalada bangiga ee doonayay inay qabtaan mid ka mid ah ilaalada bangiga ayaa ula soo baxay baastoolad markii dambena lugta ka toogtay intaas kadibna waxaa goobta yimi booliska waxaa sayab noqotay markii maxkamadda la soo taagay oo dacwadii lagu qaaday tuuga ay ka dhab yarayd tii lagu qaaday labadii ilaaliye ee bangiga oo iyaga lagu eediyay inay ku kaceen isku day dil maadaama aanay ahayn ciidamada ammaanka ee sharciga loo siiyay inay qabtaan dadka tuugada ah iyadoo sharciga lagu ogeynow ahaa inay rasaas ku furay ninka tuuga ah maxkamaddu waxay sheegtay in aanay wax sharci ah u lahayn ilaalada bangigu inay xabad ku toogtaan qof shicib ah waxaana tuuga lagu qaaday kiis ah tuugo caadi ah halka labadii ilaaliyana lagu qaaday dacwad iyo xukun ka daran ka tuuga ah waatay degistay halka naga la socota waa raadiyo Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland haddayna hor ugu sii socono barnaamijkeena maxaad ka ogtahay sharciyada adag ee dalka Mareykanka dalka Mareykanka sharci ahaan qaab aad u fudud ayuu dadku u yibsan karaa hubka noocyadiisa kala duwan waxa si ajeeb ah in iyadoo hubku sida u fudud yahay ay haddana cuntooyin iyo badeecado ay mamnuuc tahay in laga ganacsado gudaha dalka Mareykanka iyadoo qofka lagu qabto ciqaab xabsi iyo walibana ganaax la saarayo haddaba sanadkii 2009 dawladda Mareykanku waxay sharci ahaan u joojisay iibinta buugaagta caruurta ee la daabacay sanadkii 1985 ka hor waxaana sabab looga dhigay iyadoo daabacada ay ku jiri karto qiiq halis ah taas oo keeni karta inay ku sumoobaan caruurtu sanadkii 1938 dalka Mareykanka waxaa laga mamnuucay haddana soo dejinta ama soo saarista macmacaan kasta oo caruurta gaar u ah sida Kinder Egg oo Yurub iyo Kanada caanka ah waxa kale oo aan la ogolayn ka ganacsiga cheese-ka Faransiiska oo aan laga ogolayn Mareykanka Mareykanku waxay sameeyeen burcad kale oo la yiraahdo berry laakiin dadankiisu uu ka duwan yahay cheese-ka Faransiiska ee dunida caanka ah waxaana dad badan la yaabaneen iyadoo maalin kasta halista hubka ee gudaha Mareykanku badan tahay waxa haddana loo jooji waayay iyadoo taasina la sheegay inay saameyn ku leeyihiin shirkadaha hubka oo ay isku xidhan yihiin kuwa sharciyada sameeya ee baarlamaanka ku jira waxaana la tilmaamaa in xubno ka tirsan baarlamaanka kongareska dalka Mareykanku ay la shaqeystaan shirkadaha xubnaha ugu sarsareeya ee iska leh shirkadaha hubka sameeya kuwaasi oo si guud u ilaashada masaalixdooda maxay ahayd saadaashii macaashka badnayd ee badmareenkii Christopher Columbus uu la kulmay badmareenka Christopher Columbus markii uu gaaray America oo ay deganaayeen bulshada badawda ah ee Hindida cas waxa uu sheegay
هدي آني مرتي قادين أو آني سين وحي أباهيهين إن أوديس أو ضيحة كقارين دونو أو آني ويلغود أركي دونين ضيحة إساقوغو هنشبي أرنما خرافات أي تاسي كميد تهي تاس أو ياكو كنتي برشادة سي هنديد عصعص أرن كاسي ماي روميسان هنديدو وحانا كولومبوس لسعودي كو حديقسك أو سادالي ديح مذوبال دعي هبين كاسي ملكي هبين كي وضيح مذوبالي هو قامدي هنديد مساكين تأه وحي أوي مادن بدمريانكا يغو كعط صدي إنو أسو عليو ضيحة يغونا أي فلين دونان وحي ويساق دونيو ملكي هبين نمادي دنبي وضيحو سيدي سي كسو نقضي وحي فليا دمان قضبادي وكعط صدي إني فليان kuwaasi heshiiska hore ku jiray dhacdadaasi waxay hindida cascasi ka faa'iday caadada ay habeenka dayax u dhameystiray yahay u dabaal degan waxaasi ay waayeen qaarad dhan iyo dhul aad u weyn oo hantii u ahaa caalimkii faylasufki islaamka ee ibn rushdi abu ahmed bin muhammad oo qarnigii 19aad aan ka ahaa dhulka carabta waxa uu yiri xikmad raagtay oo cajiib ahayd oo u dhignayd ganacsiga diinta ee bulshada aan aqoonta lahayn waa uu macaash badan yahay hadii aad doonayso inaad xukunto jaahiliinta waa inaad been kasta ku dabooshaa diin weli halkaan naga la socotaan dhigistaal waa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wana barnaamijkeena subax wanaagsan warbixintana waxaan ku eegaynaa khiyaamadii shaqada noqotay ee aqoonyahanka Ruushka ahaa ee Yuri Aleksandrovich Yuri Aleksandrovich Bezmenov waxa uu ku dhashay 1939 magaalada Maytichi ee dalka Ruushka markii ay da'diisu ahayd 17 sano ayuu waxbarasho u galay macadka luqadaha Institute of Oriental oo ka tirsan jaamacadda dawladda ee ku taalla magaalada madaxda Moscow taasi oo ay toos u maamuli jireen hay'adda sirdoonka ee KGB-du luqadaha ka soo waxa kale oo uu ku bartay taariikhda iyo dhaqamada maadaama ay khasab ku ahayd ardayda Ruushka inay qaataan tababar ciidan si fiican ayuu waqtigaasi uga faa'iideystay waxana uu bartay maadada xeeladaha dagaalka iyo maado kale oo ah habka maxaabiista dagaalka su'aalo loo weydiiyo sanadkii 1965 ayaa KGB-du shaqaalaysiisay waxana uu madax u ahaa waaxda cilmi baarista ila dagaalanka dacaayadaha ee hay'adda sirdoonka ee dalkaasi Ruushka inkastoo Master Yuri uu dalacaado badan ka helay hay'adda sirdoonka ee KGB-da Ruushka haddana waxa uu iskaga baxsaday hay'addaasi 1970-tankii isagoo iska dhiibay safaaradda Mareykanku ay ku lahayd dalka Greega Yuri Bezmenov waxa uu noqday ragga ugu caansan mowduuca ideological superfiction ama burburinta maanka iyo fikirka waxana uu qoray buug lagu magacaabo khiyaamadu waxay ahayd shaqadeedii waxana uu kaga warramayaa sida dawladaha loo baabiyo iyadoo aan dagaal lagu qaadin taasi oo ah in akhlaaqda iyo dhaqanka bulshadaasi lagu burburiyo ugu badnaan 20 sano oo ah inta halfa ka korayo kuwaasi oo xambaaraya dhaqanka la gashaday ee burburinta ah waxa uu sheegay inay arrimaha ugu fiican ay yihiin in iyaga lagu niyajibiyo warar been abuur ah oo ku saabsan arrimahooda waxana uu cadeeyay inay nacsinimo tahay waqtigan inaad dagaal ku qaado dal kale adigoo si ka fudud u burburin kara iyagoon ku arkayn inaad cadow u tahay oo saaxiibkood aad ka dhiganayso waxana uu leeyahay halku dhig ah ma xumeyn kartid qof aan isagu doonayn inuu xumaado waati dhigistaal haddeen xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka soo qaadano kuma ayuu ahaa madaxweynaha dalka Congo ee isagoo sanad xukunka dalkaasi haya la dilay markii uu diyaaradiisii kasoo degay isagoo ka yimid safar dibadda ah madaxweynaha dalka Congo ee la doortay Lumumba ayaa la qabtay oo la xiray bishii November ee 17-keedii sanadkii 1962 waxana hawlgalkaasi fuliyay ciidamo gudooday oo daacad u ahaa kaliyihii Mobutu waxay ahayd waqti adag oo Lumumba
kasoo horjeestay dalka Belgium oo gumaysan jiray iyo danihii Mareykanka iyo Ingiriiska ay ku lahaayeen dalkiisa isagoo xiriir dhow la yeeshay Ruushka muddo kadibna waxa dilay Lumba ciidankii xiray kadib markii ay ciqaabeen arintaas waxay dhacday markii uu sanad kaliya dalka madaxweyne ka ahaa hadaba sanadkii 2010kii ayay Islaanta Daphne Bark oo ka tirsanayd jirdoonka Ingiriiska ay si cad u qiratay inay iyada hoggaaminaysay dilka Lumba iyadoo waqtigaasi ku jirtay maalmihii nolosheeda ugu dambeeyay dhakhaatiirtuna u sheegeen inay muddo yar kadib ay dhimanayso xanuunka haye awgeed Daphne ayaa ahayd qunsulka iyo xogahayaha koowaad ee Ingiriiska u joogay caasimadda dalkaasi ee Kinshasa Daphne ayaa intaas ku dartay in sababta loo dilay ay ahayd iyagoo ka cabsi qabay xiriirka uu la yeeshay Ruushka waxayna intaas ku dartay isaga oo gacanta u geliyay godadkii macdanta uraniumta Ruushka waxayna intaas ku dartay in gobolka kale ee ay ku badan tahay macdantu ay cabsi weyn ka qabeen inuu Ruushku la wareego iyadoo intaas kadibna ay danaha dalalka Mareykanka Ingiriiska iyo Belgium ku soo xirmi lahaayeen Daphne waxay waqtigaasi qarka u saarnay geerida iyadoo u dhimatay xanuunkii ay u jiftay muddada dheer qormadaasina waxay gun iyo gabagabo u heed barnaamijkeena subax wanaagsan ee toddobaadkan intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmeynayna waxaan diyaar tagayna codka maxamed salebaan tubee iyo heesta darada muhiboy I'm sorry.
Thank you.
قوسي يا أدار.